calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiis ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo oo garbaha laga rafeeyo iyo awoodiisa qarsoon dhawaan Puntland ayaa soo jeedisay xilka laga qaado taliyaasha ciidamada xoogga dalka NISA iyo kan booliska shuruudaha ay soo bandhigtay ayayna ka mid ahaayeen shuruudahaasi in Fahad Yasin General Xijaar iyo Odawaal laga qaado xilka ayay u aragtaa Puntland aaminaad iyo kalsooni amni maadaama saraakiishaasi ay ugu shakiyeen kuwa uu adeegsado farmaajo isla markaasina ku adeegsado kuna laayo dadka ka soo horjeeda laba cisho kadib warkaasi Puntland ay soo jeedisay waxa ayna maanta golaha midowga musharaxiinta ay dalbadeen in taliyaasha NISA iyo booliska xilka laga qaado kadib shirkii maanta ka socday ama iminka ka socdo hotel ku yaala garoonka Aden Cade waxay musharaxiinta u cuskadeen arintaasi maadaama ay falgal ku yeesheen arrimaha siyaasadda ayna aaminaad kale ku qabin saraakiishaasi General Cabdi Xasan Xijaar ayaa abdi ahaan ugu aadan waa taliyaha booliska Soomaaliya madaxweyne farmaajo halka Fahad Yasin Xaaji Daahir yahay saaxiibka ugu weyn ee madaxweynaha farmaajo ahna mulkilaha dowladda sida la sheegay in garbaha laga reefo farmaajo miyuu ogolaan doonaa cadaadiska la saaray ee caalamka kaga imaanaya iyo in mucaaradka ay doorashada isku hayeen ayaa la isweydiinaya go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo shir ayaa iminka ka socda gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan hotel ku yaala garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho dhanka kale wararkii ugu dambeeyay shirka ra'iisul wasaare Roble imiduga musharaxiinta mucaaradka oo hotelka ka socda waxaa goor dhow ka furmay hotelka Dakale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aden Cade magaalada Muqdisho shir u dhixiya ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa shirka ku sugan oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble guddoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shareef Sheikh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud musharaxiinta kale ah Daahir Maxamuud Geele Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Galmudug Hirshabe iyo Hirshabeelle shirka ayaa labada dhinac waxa ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka uu marayo iyo dhacdooyinkii dhacay 19-kii bishan ayna ku jirno ee Febraayo iyo sidii loo baajin lahaa bannaanbaxa ay musharaxiinta ku dhawaaqeen inay qabanayaan maalinta birita ahi hase ahaatee lama oga waxa shirkaasi ka soo bixi doono waxa kale oo shirka muhiim u yahay geeddi socodka nabadda ee Soomaaliya gaar ahaan ismari waaga ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka ee 2022-ka labada dhinac ayaa horay u gaaray is afgarad kadib markii Roble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo kale ah kow in la cambaareeyo raaligelin laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo ee jimcihii lasoo dhaafay ee lagu weeraray madaxdii hore ee dalka laba in bannaanbaxa la ogolaado maalinta berri ah saddex in shirkaasi wada tashiga qaran laga qayb geliyo midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii su'aalahaasi la hordhigay Roble ayaa laba ka mid ah aqbalay isla markaasina shirkaasi shirka ayuu sidaasi maanta ku yimid waxa uuna aqbalay kow in la cambaareeyo falkii 19-kii dhacay iyo in bannaanbaxa la ogolaado laakiin waxa uu diiday qodobka saddexaad oo ah in midowga musharaxiinta mucaaradka ay ka soo qayb galaan wada tashiga qaran isla markaasina waxa uu yiri farmaajo ayay taasi u taala maadaama Roble oo go'aan rasmiya gaari karin gadaan la ugu dhagan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba waxaa arrimahani ku soo aadayaan iyadoo lagu wado in berri jimco ahay uu dhaco dibadbax weyn oo ay mar kale ku baaqeen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee shirka ayaa iminka ka socda gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan hotelka Dakale ee magaalada Muqdisho isla markaasina ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cade shirkaasi wixii ka soo baxa dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo degdeg ugu laabtay Baydhabo kadib markii muddo dheer uu iska dhex joogay Fila Soomaaliya isla markaasina uu soo cidleeyay halkii loo igmaday oo ahayd Baydhabo hase ahaatee markii uu ku daalay dib ayuu isaga laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Baydhabo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isaga oo u yimid shirka wada tashiga doorashooyinka kaas oo aan weli qabsoomay isla markaasina markii uu ku wareeray magaalada Muqdisho gaar ahaan Fila Soomaaliya madaxweynaha farmaajo gaar ahaan madaxweynaha xilkiisa dhamaaday farmaajo markuu ku ag wareeray ayuu isaga laabtay madaxdooyada Koonfur Galbeed weli wax faahfaahina kama soo bixin sababaha keenay in uu madaxweynaha Koonfur Galbeed si degdeg ugu laabto Baydhabo iyada oo weli qabsoomin shirka wada tashiga doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee fadlan nala joogo daawararkayna xiga shirka iminka ka socda hotelka Dakale oo u dhexeeya Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo dagaal toos ah la galaya midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina qorshe xasaasi ah degaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble ee xilgaarsiinta ayaa taati ku cusub u dejiyay si filla Soomaaliya uga yareeyo awoodda mucaaradka oo maalmihii dambe mid xad dhaaf ahi lagu sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Roble ayaa la kulmay wasiirada ugu awoodda badan xukuumaddiisa kuwaas oo ay beel ahaan isxigaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed wasiirka amniga xasan xundube iyo jimcaale iyo wasiiro kale oo ku heyb ah madaxdii hore ee qaranka sidoo kalena u badan beelweynta hawiye oo ka mid ah wasiiradaasi ayaa ra'iisul wasaare Roble waxa ay ka wada hadleen qorshahani cusub si loogu guuleysto midowga musharaxiinta mucaaradka oo jimcaha la filayo in uu madaxweyne farmaajo ka jiifan waayo banaanbax xuda ila wareedyo qaar ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale xildhibaano kulanka ay ka qayb galeen isla markaasina ka soo jeedo beesha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya wasiirada ka tirsan xukuumadda Roble sida xundube wasiirka amniga ayaa durba bilaabay hoosha loo xil saaray oo ra'iisul wasaaraha u diray iyagoo la kulmay siyaasiyiin ku heyb ahay madaxweynayaashii hore ee dalka si halkaasi loo kala furfuro waxa ay ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya taalada daljirka daason maalinta jimcaha ama berita si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ay kala kulmeen maadaama Roble oo doonaya inuu si toos ah ula dagaalamo hase ahaatee ciidamadii ugu badnaa abid ayaa la sheegayaa inay urursanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka si ay naftooda u ilaaliyaan wararka qaar ayaa sheegaya in saacado kadibban dowla saaraya magaalada Muqdisho gabi ahaanba isla markaasina la hakinaya gabi ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka si halkaasi banaanbax ugu dhicin hase ahaatee lama oga qorshaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo saacad walba shiraya isla markaasina qorshe fiican degaya dhinaca kale fadeexad ugaas xasan oo la xaqiijiyey inuusan u geeriyoodin caabuqa 19 sidee wax u jiraan waraaqo isdaba socda ayaa la soo saaray qoraal ay soo saareen isbitaalka madiina iyo taliska booliiska soomaaliya ayaa lagu shaaciyey sababta keentay dhimashada allah u naxariistay ugaas xasan ugaas khaliif ugaas Roble oo ku geeriyooday magaalada muqdisho habeen hore warqadahani waxaa lagu xaqiijiyey in ugaaska uusan u geeriyoonin cudurka caabuqa 19 oo markii hore la sheegay inuu sababsaday sida lagu sheegay qoraalkani baaritaanadii la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in ugaas xasan uu u geeriyooday wadna xanuun degdeg ahi dhaqaatiirta caafimaadka iyo laanta baarista dembiyada ee booliiska soomaaliya ayaa geerida ugaaska kadib bilaabay baaritaano si loo ogaado sababta keentay dhimashadiisa ugaas xasan ugaas khaliif oo ahaa ugaaska beesha xawaadle ayaa habeen hore ku geeriyooday hotel uu ka deganaa magaalada muqdisho ugaaskani ayaa ahaa ugaas caan ah islamarkaasina ilaa somalilan meel kasta loogu soo tacsiyey ugaaska oo fadhigiisa ugu weyn ahaa magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada muqdisho oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday halkaasi meydkiisa ayaa la sheegay in maanta loo qaaday gobolka hiiraan gaar ahaan deegaanka halgan oo lagu aasayo halkaas oo ay degaan qoyska reer ugaas ee beesha xawaadle isla markaasina qof kasta ugaas soo mara lagu duuga halkaasi si kastaba ha ahaatee shaki badan ayaa ku gadaaman dhimashada ugaaska allah u naxariiste lama oga sababta rasmiga ee uu geeriyooday dadka marka hore waxay yidhaahdeen caabuqa 19 hase ahaatee wadna xanuun ayay ku sheegeen isbitaalada qaar dhinaca kale waa imisa tirada ciidanka gorgor ee laga qayliyey isla markaasina weeraray madaxdii hore ee soomaaliya oo iminka ku faanayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadii farmaajo baaritaan ay samaysay calansida meediya ayaa ku ogaanay tirada ciidanka gorgor ee ka tirsan militariga soomaaliya kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qaylo dhaamiyeen madax badan oo ka tirsan maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa habeen dhexdaasi ama habeenkii axad ah magaalada Garwe ka sheegay in aysan xamar tagi karin sababtaani waxa uu ku sheegay in ay ku adag tahay in al-shabaab iska ilaaliyaan iyo inay iska ilaaliyaan ciidanka gorgor sidoo kale tirada ciidanka gorgor ayuu sheegay in ay badan yihiin balse waxa uu ka gaabsaday in uu shaaciyo tirada isagoo sabab uga dhigay in uusan cabsi gelinaynin dadka shacabka ahi calansida meediya ayaa xog ka heshay madax ka tirsan gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya ayaa sheegaysa in ciidankani ay u dhexeeyaan 1500 ilaa 2000 oo askari sidoo kale saraakiishan xogta ka helna ayaa sheegaya in ciidanka ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan soomaaliya waxay haystaan hubka culus iyo midka fudud oo casri ahi gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaasta karin iyo tababar casri ahi waxaana soo tababaray islamarkaasina qalabeeyey dowladda turkiga ciidanka gorgor ayaa ilaa hadda geystay 3 weerar oo kii ugu dambeeyey ka dhacay 19-kii bishaani magaalada muqdisho
weerarkaasi oo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed maadaama farmaajo iyo Turkiga saaxiib yihiin ciidankii la soo tababaran oo iminka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ku faanaya isla markaasina waxa uu doonayaa banaanbaxa berrito inuu adeegsado mar kale calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid